munaasibadan iyo ahayd mid ku qotantay gudoonsiinta abaalmarin la gudoonsiinayay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal kormeerayaal iyo maamulayaasha kala duwan ee iskuulada dawladda ee ka hawlgala gobolka ee sidii la rabay shaqo maamulkooga caadiga ah dadka u hayaan uga soo baxay sanadii tagtay 2019 kuwaas oo ka hawlgala dhammaantood wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal abaalmarintani la gudoonsiinayay shaqaalahan kala duwan ayaa salka ku haysay sidii dhankooga loogu dhiirigeliyo inay si laba jibaaraan dadaalkooga kuwa kalena ay ugu soo dhiiradaan dhanka shaqo wanaaga. Munaasibadan ayaa saaka ka qabsoontay halkani oo ah hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ay ku leedahay gudaha magaalada Boorama, waxaana munaasibadan si wadajir ah uga soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, badiba maamulayaasha kala duwan ee iskuulada dawladda ee magaalada Boorama, kormeerayaal, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ka hawlgala, iyo marti sharaf kale oo bahwadaag la ah bahda waxbarashada. Waxaana bilowgii horeba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, waxaana uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyay muhiimadda gaar ahaaneed ee ku duugan abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Gudoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya ayaa u xulay dadkan inay noqdaan dadka la abaalmariyo ama dadkii ugu kartida fiicnayd. Nin walbana waa laga yaabaa maalinta isagu loo garto inuu hawshaasi gutay, insha allahu tacaala waa la siin doonaa inta yare, laakiin la bixinayo ama shahaado sharaf yar oo kooban waxa ka muhiimsan shaqada aynu u hayno bulshada iyo abaalkan ilaahay kaga doonayno. Dhankooga waxa iyaguna halkaasi ka hadlay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada ee maanta la abaalmariyay ee sanadii tagtay 2019 shaqo maalmoodkoogii caadiga ahayd sidii la rabay uga soo baxay, waxana ay sheegeen sabab aad iyo aad markaa runtii loogu farxo, waana waxqabad fiican oo markaa dadka dhiirigelin ku siinayaan shaqadu si wataan. Runtii waxa muhiim ah qofka bini'aadamku marka uu shaqo qabto, shaqada moogti maxaa sidii loogu talagalay haddii uu qabto in lagu abaalmariyaa, waxay keentaa inuu markaa si fiican shaqada kale uu sii guto oo markaa kor u sii socdo. Maadaama anagu aan nahay baxdii shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, waxaan ugu mahadcelinaynaa horta Ilaahay marka horeysa, marka xigtana gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal iyo gudoomiye ku xigeenka. Xafladan aad iyo aad loogu dhiirigelinayo maamulayaasha iyo shaqaalaha ugu aktiftiga badnaa sanadkan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay oo sanadkan nagu soo marti qaaday. Waxaan jecelnahay in halkaa laga sii aan ka sii wadno hawsha. Runtii waa wax aad loogu farxo, runtii waxayna runtii dhiirigelin u tahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayay u tahay. Kal horaasteen oo kale loo qabtay, maanta tii kal hore runtii aad bay uga ballaaran tahay. Sanadba sanad ka dambaysana waxay ku fiican tahay runtii in dhiirigelintu waxbarashada wax weyn ayay ka taraysaa. Guuntii iyo gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye. Inaan abaalmarino inaan muxuu ahaay dhammaan shaqaalihii ama maamulayaashii ama kormeerayaashii layidhi waa kuwa ugu fiicnaa marka laga yimaado muddadii hore abaalmarintan bixinay sanad dugsiyeedka qaybtiisii dambe, inaynu marka abaalmarino. Waynu ognoo dee shaqaalihiinu kun bay gaadhayaan, kunkaasi dee lama wada odhan karo dee waxbaynu gaadhsiinna, laakiin waxaan leenahay ciddii markay lasoo qiimeeyo activity-ga ama shaqadooda la yidhahno marka labadaa qof ka haynu nidaan, waad mahadsan tahay, jisayka allahu khayran. Onela si guud shaqada dee waxaan u shaqaynaa waa tiim, waynu wada shaqaynaa dhammaanteen, ama qofkaa shaqada ama maamulaha la siinayn leenahay maanta waad wanaagsantahay, jisayka allahu khayran. Miinis kelidii wax ma qaban, laakiin waxa la qabtay dhammaan shaqaalihii la shaqaynayay, ama ilaaliya ha noqdo ama nadiifsa ha noqoto macal ha noqdo, dhammaantood shaqada way la qabteen. Waxaynu abaalmarintaas u kala qaybsan tahay marka laga imaado saddex biloodkii dambe, kii horeynu bixinay maakan kale waa ciddii ugu wanaagsanayd, iyo ciddii aan sidiri shaqada marka wasaaradda kunka qof la eego cidda ugu shaqada wanaagsanayd ee shaqada ama ahayd ijiinka wasaaradda. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV.
بورما.